dowladda hoose ee degmada burco oo fulinaysa shaqadeeda maalinlaha ah ayaa bannaysay xaafadaha faarax cumaar iyo wadada hawdka oo ay ka samaysay waddo bannayn isla markaasina ay bannaynaysay waddooyinka xidhnaa ee xaafaddaasi xogeyaha fulinta dowladda hoose ee degmada burco cismaan maxamed sheekh cismaan nuur oo hogaaminaya howlwadeenadaasi ayaa halkaasi ka hadlay waxaana hadaladiisii ka mid ahaa hawdka u bixi jirtay xaafaddan waxay ku caan tahay xaafadda faarax cumaar waa xaafadda ugu weyn magaalada burco marka xaafadaha afarta waa xood burco laga hadlayo waa ta ugu weyn ugu ballaaran ee ugu dhismaha badan leh wadooyin badanna dabcan way leedahay howlgalkan wada banayntuna ayaamkan uu socday insha allahu tacaala sida hore looga dhawaajiyeyna uu socon doono haddii ilaahay raalli ka noqdo laba qodob unbaan doonaynaa in maanta halkan ka sheegno haddaanu dowladda hoosena waxaanu la dagaalamaynaa oon wada banaynta ku samaynaynaa horta kow geedkaa garan waagaa waa afaqaran magaaladeena dhibaato weyn buu geystay wadooyinkiibuu xidhay shidadkii oo dhan buu xidhay dadkiibuu dhibaato ku hayaa mukhaadaraad oo dhan baa lala gelayaa geedkaa horta waa la dagaalamaynaa haddaa leeno dadweynahana waxaanu sheegaynaa ka wacyigelinaynaa dabeecadda reeblac yaqaanaan guri qurux badan bay dhisanayaanoo dhagax bay hor dhigayaan guri qurux badan oo fiilaabaa la dhisayaa marku qofku intaa dhameey wuxuu hor dhigayaa maxay dhagax buu hor dhigayaa taamu fadlakum ka daaya dhagaxa in badan baanu ka wacyigelin lagu dowladda hoose haddaan lahayn guri dhagax la hor dhigo uma dulqaadana dhagaxa waa ka qaadanay waxaanaanu ku fulinaynaa wadooyinka danta guud baanu ku fulinaynaa wixii ooda kale ooduna way soo raacdaa oodaana ha laga daayo oodu waxay yaraynaysaa waddadii waxay yaraynaysaa waddadii bilicdii xaafadda iyo guryaha quruxda badan laga dhisay marka ood lagu wareejiyana foolxumay ku keenaysaa dabeecadaha in layska daayo oo laga waantoobo oo nalagala shaqeeyo dadka waa ka wacyigelinayna qodobka ugu dambeeya wadooyinkan aanu banaynayno haddii xaafad kasta ree burca haddayna waxba inaga maqan inuu dadka kaga dayanana sida caasimadoo kale waa muhiim laami kastoo laga dhisayo magaalada hargeysa contribution baa xaafadda ama ganacsatada eriyada ku nooli bixisa anagu taanu maamulkii dowladda hoose waxaanu ballan qaadaynaa xaafad kasta oo contribution soo diyaarsata bixisa tilaahda laami baanu doonanaa in naloo dhiso ha nalaga qabto contributionkii qaybtayadii ballan waxaanu ku qaadaynaa anaguna inaanu dhisno oo inta kale ka dhiman ku daro sidaasay ku hagaagaan wax maahmaha soomaaliyeedna waxay tahay gacmo wada jir bay wax ku gooyaan magaaladuna saasay ku qurux badanaysaa wadooyinkuna saasay ku badanayaan bilicduna saasay ku koraysaa waa wax laga wada shaqeeyo haddii dowladda hoose la soo eego oo la yidhaahda laamigii dowladda hoose maxay u dhigi weyday dee waxay noqonaysaa wixaynu hal bacaad lagu lisay markaa ganacsatada dadweynaha ree burco xaafadaha dadka ku nool sida iminka halkan garabkeega odayaasha taagana firfircoonida keena codsiga keena in wadooyinka loo banaayo waxaanu ballan qaadaynaa haddii alla ka dhigo xaafad kastoo keenta contribution inaanu laamiga soo cusata anagu inta kale ugu daro. Saaxiib, maxaa kuu dhacay? Saaxiib, internetka ayaa go'ay. Saaxiib, keegan isticmaal, keegan kuu furay. Waaw, wasbiirkiisu fiican saaxiib. Waad ka heshay samaha? Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay? Waxaan ku shubtay xil ma furan. $10 baad ku shuban kartaa, shan baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto telesam internetkeedu waa biyayaa shuban meel walba internetkaas uu kugu shaqeynaya masha allah intaynu halkan fadhino sax yani shaaha cabaynu wada la isticmaali karta waad mahadsantahay ka warran caradii makaa baada aad iyo aad masha allah waxaad doonto ku daawo